حفلة دم أو أي كسو قيب جلان مسؤولين يمدح كسو عبتيها يدها قرمة دم مدوبة إسلامر كان اللودي رجلين يدل يرى صوماليات أو كوكو ليستين يكم من نقضان برنامج كسويو أي أمانتا هاي أدى UNFPA وحاي كو قبطي مغانا دم مقدشو مدح هاي أدى UNFPA نيو أجلابي أو قدبت كجيري فريتان كحفلة دا أي كو دير عدي كهذا الكمهمة دا أي لادا هاي إن فرصد لسيو دل يرى دا سلمر كان الله بروح الفرد كل الدوين سي أور مريان مستقبل كولا Those who are who were part of the pioneering court, they still come around today to say, oh, you know, they with a sense of deja vu that, oh, we have seen this before, and then it has been a very, very wonderful ride. The significance of working with young people in Somalia cannot be overstated because the country is a predominantly young country, with more than half of its population under 35 years of age. The young people of Somalia, they are not just the future. I also want to say they are the present. It is in their dreams, their aspirations, and their potential that we find the driving force for sustainable development. The fellowship strongly aligns with the United Nations Youth Strategy 2030, and it's going to be reflecting our commitment to intensified efforts. So why are we doing this? Somebody might ask. I've seen many young people come up to say, yes, everybody talks about the power of the youth. Yes, you want to empower the youth. You want to help young people. But all you do is you invite us to conferences, you pay for us, and then we go back to what we do. So we decided that, okay, we are going to take it a step further. We're going to bring young people to be with us. We are going to be initiating and ideating, envisioning with us. Then we are going to be implementing together. We are going to be working together. So there is really no difference between the adult and the young. And by the time you are done, in this one-year fellowship, I believe that you'll be ready to take over the entire world. The whole world is watching you today. And I'm sure you're going to make good memories of this. This fellowship is modeled after an approach that draws inspiration from a highly successful initiative that we have done before. It is not only a capacity building initiative, but it's a commitment to shaping the next generation of Somali leaders, infusing in them the driving force of sustainable change and fulfilling the aspirations of young people. And through this initiative, we are fostering personal development, entrepreneurial skills owning, and developing competencies for employability. قدر علي او احمد ح برنامج كسويو ايا شيكتي ان برنامج كاني او يحي ميد لوغا غوليهي تاغيريد دلييرادا سومالييت سيباي تري لو برو خفردا كلا دوون او اورسيدي كرا اني هلان فرصدا شقو بروغرام كو ديسابسيني وا فيلوشيب سند دان وسعنيا دلييرادا waxay helayaan tobar experience way shaqeynayaan shaqaale ay noqonayaan maad weyn waxan kale aan ku xirinay waxa weeyaan hay'adaha kale in internships yeeshaan in mentorship qof garab staaga ay helaan and in skills code develop kareeyaan marka waa barnaamij dhalinyarada aad ula shaqeynay oo gacan qabanaya waxa kamida leadership hoggaamin sida loo hoggaamiyo programs ka oo loo maamulo waxa ku jira professional development wax la yiraahdo oo ku saabsan in a career coda halkay rabaan inay gaadsiyaan ay ka fikiraan maxay iyagu ku fiicanayeen maxayna ku fiicnayn maxay rabtaan inay bartaan oo self awareness ay yeeshaan mid kale mid qof walba waxa fiican in kaliigi waxba ma qaban karayo in a network dad la shaqeynaya wax baraya oo rabo inay information ka ka sii tagaan oo kaliigood haysan marka space kaas aan u diyaarinay عبد القادر قليف حسن او كميدا 17 قف او اسكو جيره ويلال iyo gabdho oo ku guuleystay inay ka mid noqdaan barnaamijka Soyo ayaa ka hadlay dareenkiisa iyo waxa uu ka rajaynayo Soyo waxaan aad u faraxsanahay inaan ka mid noqdo programkan waxa la dhahaa Soyo was Somali Youth Fellowship programkan wuxuu socon doonaa hal sano programkan waxaan xaqiiqdii dhalinyarta hadda maanta ka shaqeynaysa oo la qaatay waa 17 qofood waxay soo mareen process kala duwan imtixaan ay soo galeen ilaa maanta heerka ay taageen xafladooda maanta ay tahay
waxaan socon doonaa hal sano halka sano oo lagu diyaarin doono dhalinyartaas dhalinyartaas waxyaalo badan bay xaqiiqdi baran doonaan hadii la dhaho leadership inay hoggaamiyaan noqdaan oo future-ka mustaqbalka ama inay hay'ado ama yani any agency oo markaas ay ka shaqeyn karaan dad u diyaarsan inay noqon karaan sanadaha soo socda shaqeyn karaan fursad u heli kara inay iyagana wax dad kale wax bari karaan waxyaalo laga faa'iideeyo waxaa ka mid ah waxaa loo diyaarinayaa inay noqdaan dad skills kooda dhameystiran yahay haday noqoto dhanka sidaan sheegay leadership oo kale haday noqoto kale inay hay'adaha sida UN oo kale ama any other oo hay'ad kale ah inay la shaqeyn karaan ay fursad u heli karaan Soya Fellowship waa barnaamij soconaya hal sano kaas oo loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed in lagu soo saaro iyadoo la siinayo ama la baray xirfado kala duwan waxaana dhalinyaradaasi sidoo kale qaarkood loo diyaarin doonaa inay noqdaan hoggaamiyeyaal si ay qayb uga noqdaan isbeddel dhanka horumarka oo ku yimaada dalkeena Soomaaliya si kastaba barnaamijka Soyo oo hoos yimaada hay'adda UNFPA ayaa aad u taageera dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca horumarinta dhalinyarada shaqo siinta kobcinta dhaqaalaha iyo hal-abuurka ganacsiga si kastaba barnaamijka Soyo oo hoos yimaada hay'adda UNFPA ayaa aad uga taageera dowladda federaalka Soomaaliya horumarinta dhalinyarada shaqo siinta dhalinyarada kobcinta dhaqaalaha iyo hal-abuurka ganacsiga maxamed soo faysane TV-ga shabeenle magaalada muqdisho